Kulankan Yohaneska koyan guddiga joogtada ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo shir gudoomiye ee gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan walibana uu soo kordhiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kulankan oo ujeedadiisu ay tahay mideeyowga reedan furo oo kulamada golo dejinta ajandiyalka golaha shacabka iyo waliba warbixinta xarunta cusub ee xildhibaanada baarlamaanka tumanaad walibana ku qayb galay inta badan xubno gudigunga. Qodobadii ku baynu kulankuna waliba warbaahinta aan akhriyaya hogeyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Soomaaliya Cabdikariim Buux uu soo waliba sheegay in walyaabo badan la ku wada hadaliyo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Maanta waa taariikhdu tahay 8 bisha Juun 2019. Waxaa qabsoomay kulankii afraad ee guddiga joogtada baarlamaanka tobnaad oo ah kal fadhiga shacab. Ajandaha guddiga maanta waxaa ugu badnayd oo la isu taagay oo laga shaqeeyey waxaa ahayd hakadka uu galay baarlamaanku golaha shacabku ee ku saabsan maadaama ay Ramadaan timo dadka cumro u baxeen iyo cibaado la wada baxay oo hakad la geliyey muddo dhowr toban bari ah la geliyey si waajibaadka loo guto. In hadda dib loo furo ayaa waxaa go'aan lagu gaaray inuu noqdo 15 Juun oo ah maalinta Sabtida oo ah weega soo socda Sabtida maanta Sabtideeda in la furo. Marka xildhibaanada waxaa loogu baaqayaa inay gebi soo xiroodaan intaanta ka horreysa ay Muqdisho kusoo xiroodaan si oo furitaanku suuragal u noqdo. Waxaa kale oo qodobka labaad oo aada loo amaan shaqada ahayd wuxuu ahaa ajandaha inta ka hadhay kalfadhigan hadda lagu jiro in ajandihiisii la dhamaystiro waa laga shaqeeyey, isaguna waqti badan buu qaatay waa laga shaqeeyey in wali yahay mar walba inuu isbedelo oo haddana marka labaad oo la shirayo oon hopefully ognay Khamiista inuu noqon doonto mar labaad oo guddiga joogtada ah in arrimaha mar labaad haddana la sii wadi doono. Labada qodob ayaa ugu muhiimsanayd. Waxaana gudoominayay shirka gudoomiyaha golaha shacabka ayaa gudoominayay ambasador maaragtay Mursal ayaa gudoominayay gudoomiyaha. Marka intaas unba jirta waxaas aada loogu adkeynayaa dhammaan xildhibaanadu inay kusoo xiroodaan muddada la sheegay 15 Juun oo maalin Sabti ah in ay noqoto maalinta kalfadhigu hakadka ka baxayo oo shaqadii caadiga la bilaabayo. Arrimaha kale laga hadlay oo aan ahayn kuwa waaweyn waxa weeye waxyaabo uun iska caadi ah sida guddiyada si u shaqeeyaan iyo waxyaabaha isla xisaabtan guddiyada ah iyo administration-ka. Wax kale intaas baa ugu muhiimsanayd. Waa mahadsantiin. Kulankan yahay kii afraad ee guddiga joogtada iyo kuwa dhan magaalada Muqdisho walibana ku horeeyay kulamo kale oo ay ku kulmeen guddigunga. Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan, warbaahinta Wadani News 24, magaalada Muqdisho. Awadiyaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garay, like tan ha ka iloobin, sidoo kale haddii aad aragtay qabto hawshan ugu reeb oo mahadsantiin.